Adaanunahay Adaanunahay Dalinta Dalinta Beesha Gurgure Beesha Gurgure Gaarahan Gaarahan Magaalada Huurso Magaalada Huurso Dulmiga Diidney Dulmiga Diidney Cadaadiska Diidney Cadaadiska Diidney Dulmiga Diidney Dulmiga Diidney Gobolka City Diidney Gobolka City Diidney Adaanunahay Adaanunahay Galweynta Gurgure Galweynta Gurgure Gooni Mayno Gooni Mayno Cadaana Darada Cadaana Darada Iyo Cadaadiska Cadaadiska Gobolka City Gobolka City Kajira Kajira بلو هادانو ناي بلوي دا غورغوري بلوي دا غورغوري ظلمي دا يو ظلمي دا يو عداله دره دا عداله دره دولت دغه سومالي دا زاران غوبل كسيدي غوبل كسيدي دوني ماينو دوني ماينو عداله دره دا كجيرتا Oni Maino Oni Maino Dulmiga ka jiro Dulmiga ka jiro Dowlad deegaanka Soomaalida Dowlad deegaanka Soomaalida Gaar ahaan gobolka City Hadaanahay Beelweynta Gurgure Beelweynta Gurgure Doni Maino Doni Maino Dulmiga Doni Maino Doni Maino Wassalamu alaykum